وحن ugu baaqayna siyaasiyiinta dalka inaanay dalka dib kala gelin galiyo cidii ka shaqeynaysa waan ku garab taagan hadii aanu nahay uqaasha wax garadka aqoonyahanka ganacsatada maamulka gobolka madaxda dawladda waxaan isku raacsanahay anaga oo reer burca ah inaanu nabad ku qabanno gacan bira nabad galiyo ku baaqay kursina rasaas ku dooni maayo buu nabad galiyo hal qaato buu waxaa loogu baaqaynaa cid walba oo Soomaaliland ku nool inay nabad gacmaha labada gacmood bay isugu geyso baaq nabadeed baan sidnaa waxaanu leey baaqa la laga aqbalo alla joojiyo dagaalka cid kasto dagaal ku foogan magaalada gobolka Togdheer ee shalay mudaharaadada halkan ka dhigtay ee laamiyada burburiyay waxaanu leenahay adeer dalka idinka iskale waa mustaqbalkiinii kan iyo xafiiska maamulka gobolka Togdheer waxa isugu yimid uqaasha wax garadka salaadiinta ganacsatada culimaadiinta gobolka Togdheer oo ay weelinayaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo sidoo kale laamaha amaanka kala duwan waxay dhamaantood ba halkaas ka sheegeen ugu baaqayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale jabhada gashay buurta Gacalibaax inay qaataan nabadgelyada isla markaana ay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka waxana kamid ahaa uqaasha salaadiinta ganacsatada iyo wax garadka gobolka Togdheer hadaladoodi sidan shaqada iyo dhibta dalka ku soo korodhay haddii aanu isla eegnay waxaanu isla garanay nabadu waa wax qaali ah colaaduna waa dhibteeday leeday colaada waxa la idhigu wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho waxaanu baaqayagan uu daaran yahay inaanu ugu baaqno cid kasta oo Soomaalayna haddii uu maamulka madaxda dalka tahay iyo haddii xisbiyada mucaaradka a tahay in cid waliba ay ku soo nabadda lagu soo dabaalo ka wax doonaya ee maanta wuxuu soconayaa ee doonaya inuu wax noqdo wuxuu wax ku noqon karayaa waa nabadda ka xilka haya ee maanta xilka kursiga ku fadhiyaana wuxuu ku hayn karaa nabad iyo maslax iyo nabadgelyo ku hayn kara waxaanu ugu baaqaynaa siyaasiyiinta dalka inaanay dalka dib kala gelin inaanay foota kala gelin inaanay rabshad kala gelin wixii kaga baxaya nabad Soomaaliya waxaanu ugu baaqaynaa nabad waxaanu isugu dhinimi oo aanu idinka jawaabinaa waxooye nabad baanu ku baaqaynaa gobolka Burca aanu ugu baaqaynaa Soomaaliland baanu ugu baaqaynaa dhalinyarada Gacanlibaax baanu ugu baaqaynaa Hargeysaan ugu baaqaynaa intaa dagaal degdeg ah la gelayaa maaha anagu waxaanu leenahay nabadda wuxuu ka qabanayna dagaalka jooja oo baaqa xalayta ku baaqdeen dib isugu noqdo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waana mahadsantiin burcana dhibta laga daayo galiyo cidii ka shaqeynaysaba waan ku garab taaganay cidii nabadgelyo ka shaqeynaysaba annana roolka iyagaanu qaadanaynaa aanu ku leenahay waxaanu leenahay xalayto waxa hadlay laba hogaan hogaankii xukuumadduna uu hadlay hogaankii mucaaridkuna uu hadlay hogaankii mucaaridku nabadgelyo ku baaqay ciruha nabadgelyo ku baaqay kursina rasaas ku dooni maayo buu yiri nabadgelyo hal qaato buu yiri xukuumaddiina way baaqday waxay ku baaqday dagaal bay iclaamisay ku baaqday waa khald sidaa uu caaqil dhuuxyara yiri raggii kuraasta fadhiyay marka ay colaad ku baaqaan yaa nabadgelyo keeni kara yaa dhex noqon kara maaha qolo labadii nin ee nabadgelyada u sareeyay wasiirkii arrimaha gudaha iyo sanankiiba isoo garab fadhiistay dagaal baan ku baaqnay oo iclaaminay waxaanu leenahay cid walba waxay wax ka qaban kartaa nabadgelyada marka ay ka noqoto xukuumaddu iclaanka colaadeed ee xalayto ay iclaamisay baaq nabadgelyo oo ku saabsan xaaladda maanta waddanku marayo dalkani waxa uu soo maray wacyi dheer waxaynu ka soo gudbinay marxalada adag tanna insha allahu tacaala waynu ka gudbaynaa haddii aanu nahay uqaasha wax garadka aqoonyahanka ganacsatada maamulka gobolka madaxda dawladda waxaan isku raacsanahay annaga oo reer burca ah inaanu nabadda ku qabannaa gacan bira inaanu nabadda ku qabannaa labada gacmoodba inaanu nabadda isugu geynaa awooddayada oo dhan
يددكود أو تلان دلكود أو تلان نبض أو تلان لورا إلى ليو أنا قلنا حن بلن قاضينا أنا قو عقاش الجملكا أنا قو مديك تيس هيسنا أنا قو أول على آه أنا قو أنا قلوا قلوا أهين أنا قو أمي ذيسن إن أنا نبض يشجوك جينو مديك يبيعها باقينا ومد رجس مالنا نقول باقينا نبض برعان ونبض نقول باقينا أو قال لي بح لما كتشوجان ونبض نقول باقينا oo gooca cadde iyo ilaas aanood dagaalka ka taagan baan nabad ugu baaqayna war waa nabad baan u leenahay war waa nabad nabad baa naas la nuugale cid gacan libaax joogta ee gacan libaax taagan ciidanka nabad baan ugu baaqayna xukuumadda waxaan ugu baaqayna inay joojiso waxa la wixii culada nabad inay ku baaqdo ayaan ugu baaqayna cirro nabad ku baaqay waa soo dhaweeyna inuu kordhiyo aya laga raba loo baaqo dareena gobolka Togdheer gobolka Togdheer waa nabad nabad weeye nabad baan naas la noogale nabad buu gobolku ku dhismi kara nabad baa lagu wada joogi kara nabad baa dawlad lagu noqon kara nabad baa qaran lagu noqon kara waxaan u sheegaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer dhamaanteed baa inay nabad galiyada ay ilaaliyaan oo aanay wixii shalay dhacay wax ka dambeeya aanay dhicin madax dhaqameedkii gobolka Togdheer culimadii ganacsatadii gudigii nabad galiyada oo bar saabku hoggaaminayo maayarkii cid kama maqan cid oo maqan gobolkii Togdheer waxaanu isugu nimi inaanu baaq nabad galiyo ka jeedino halka kan ayaanu isugu nimi waanaanu isla garanay nabad inaanu ka shaqeyno oo qolo waliba doorkeeda qaadato waxaa loogu baaqayna cid walba oo Soomaaliland ku nool inay nabad gacmaha labada gacmood bay isugu geyso ugu baaqayna Soomaaliland meel ay joogtaba gudo iyo dabad waxaanu ugu baaqayna nabad baan ugu baaqayna nabada oo aan u leenahay nin walowba adigana waa ku dan anana waa noodan aan hadii ay tahay bari iyo haday tahay galbeed taa cusub ee maanta dhacday ee shalay dhacday dhamaan waxaan ugu baaqaynaa nabad waarta ilaahay inuu aqbalo garadkii gobolkan baa jooga waxa ay falaaqaynayeen waxa ay ahaayeen waxaan dhacay colaadan jirta baa la falaaqaynayay waa la soo waa la istaaf kartay in laga shaqeeyo colaadii oo la baqtiyo baa la istaaf kartay ayaa tan aan wadii farayna idin leenahay war joojiye dagaalkana rag hadalka iskaga maqan ma nihiin rag baan soo qaybinaynaa waa ka shaqeynaynaa waa idin ku imanaynaa nin walba meeshaan ugu tageynaa ninkii markaa bal loo taag waayo waxba qaadan waayo hadlay istaarko xaaladda inta la isugu imanayo aanu ku soo gaadhayno waana lala sugayaa dagaal la jiri maayo duc u doonaba ha ahaato nabadeed baan ka jeedinaynaa haddii la saxaano tahay haddii gacan libaax tahay haddii gobolada tahay dhammaan waxaanu leenahay war nabadgelyaanu ku baaqaynaa nabadgelyadana ilaahay ha inuu aslaaxiyo ilaahay waxaanu ka baraynaa inay waxaanu doonaynaa ka helo nabadana xilba naga wada saaran daawan mayno waa ka qayb qaadanaynaa nabadaynta iyo meel kasta ay nala gasho taasaanu ku ballanay waxaanu ku baaqaynaa nabad ilaaha raxmaanka waxaan ka baryayaa nabadda inuu ilaahay noo xiro naga aqbalo ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda inuu naga aqbalo baa gobolka Togdheer uu u dhan yahay haddii ay culimo tahay iyo haddii ay waxgarad tahay iyo haddii ay uqaal tahay baaq nabadeed baanu sidnaa waxaanu leenahay baaqa lagaa aqbalo hala joojiyo dagaalka cid kasto dagaal ku foogan walaal waxba ma tarto waxaan leeyahay hala joojiyo dagaalka baaqaynaa nabadgelyo nabadgelyada waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda ugu sarreysa waxaanu ugu baaqaynaa ciidamada jooga go'o iyo buurta gacan libaax walaalayaal khasaarihii shalay ta dhacay cid maanta faa'iido ka haysa ma jiro nin waliba xabadda meesha ay ku dhacday waa dhafoorkiisa ay ku dhacday ka dhintay walaalkiibaa ka dhintay ka dhaawacaana walaalkiibaa ka dhaawacmay wax faa'iido ah oo uu maanta haystaa ma jirto wixii kale lagu sii daraana waa khasaarahaas oo kale waxaanu leenahay intaa khasaare haynoogu filaado aankii oo dhammaystiran oo gobolkoo dhana waxaa la isla qaatay oo biyo kama dhibcaana in waxa weeye nabadda la adkeeyo oo waxa weeye baaqa colaadeed ama ka soo yeedha xukuumad ama cid kale ka soo yeedha la joojiyo hadal wanaagsanna miidiyaha la isu mariyo cid kasta oo ay khusayso oo hadalkani uu gaadho inuu dhinaciisa insha allahu tacaala ka soo dhaweeyo shaqaana looga gudbi doonaa in insha allahu tacaala xukuumaddu ugu horeyso inay baaqa nabadeed garab istaagto nabadeed oo ku aadan dirirta macoolada shaqada taagan
waxa ugu muhiimsan in loogu baaqo dawladdu inay ku dhawaaqdo nabad arintan dhulka la dhigo gacantan la isku qabsado ganacsataduna qayb ay ka ahayd waxaanan ballan qaadnay inaannu ku biirin doono wax kasta oo kraankayaga ah oo nolaga baahdo dhammaan waxgaradka cuqaasha culimada iyo qaybaha bulshada iyo cayaanta iyo waxgaradkuna waxa la isla qaatay in halkasto ay gelisaba la galo la baxo magaalada laga bilaabo ilaa halkay socon sanan la socdo waanaanu duceynaa in Ilaahay nagu guuleeyo dalka waxaanu ku baaqaynaa in nabad lagu soo dabaalo oo wixii la tabanayo wada hadal iyo miiska dushiisa laga wada hadlo intaas ayaan ku baaqaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer ee shalay mudaharaadada halkan ka dhigtay ee laamiyada burburiyay waxaanu leenahay adeer dalka idinka iskale waa mustaqbalkiinii dalka ha iska burburinina siyaasadan iyo khilaafaadka siyaasiga ay way dhamaanayaan mustaqbalkiina ha iska xumaynina dalkiina ilaashada Nuux Maxamed Cabdi telefishka codka bariga Afrika Pro Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121